arintu ay noqotay qabyaalad iyo irmaan waraabsina tiyana ku noo jooga ha cadeeyeen mowqifkooda si asalax u cadeeyay tiyana ha cadeeyeen mowqifkooda kama jana tago laakiin waxaad ilowday inaad konton konton tahay bisha Ramadaan wariba bartamaheedii ayaynu ku jiraa oo caawa waxa 15 inay tahay baan u maleynaya ilaahay wixii hore u amray inuu sameeyayna haynaga aqbalo waxa dambe insha Allah waanu sameyn doonana Allah haynaga aqbalo umada muslimiinta ah dhamaan insha Allah ilaahay ka aqbalo amaasha wanaagsan kuwi ilaahay ugu dambe dhaafana rabbigay ha ka dhigo gaar ahaan umada Soomaaliyeed dhaawo badan baa iska jira waa bil Ramadaan khayrkeeda wadataa ilaahay wax ka rajaynaya wixii dhib oo Soomaali ka dhex jira ilaahay inuu soo gabagabeeyo oo ka dhigo kuwii ugu dambeysay oo dhib oo Soomaali ka dhex dhaca ilaahay saasan ka bariya rabbi inta kadib waxaan rabaa inaan aan ka hadlo hadal maanta social media ha wareegayay oo ka soo yeeray ra'iisul wasaare ku xigeenka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Saalax hadalka marka dhowr qodob baan iska dutaagi doonaa oo kooban anigu aan ku fadaaneyn laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo bal waxa ka jira ama ishuu ka taagan gobolka Soom gaar ahaan magaalada Lascaanood ee magaalada madaxda gobolkaas arintaas waxa fiican horta waxa sida uu yahay in loo fahmo halka waxa yaala laba mabda waxa lagu dirayaana waa labada mabda Soomaali oo dhan baa qabta cidii iska saareysa iyada sheegi doonto oran doonto anagu midna ma rabno ma qabno mabda'a Soomaali oo dhami waxay qabtaa midnimo waa mabda'as mid mabda'a labaad oo lagu dagaalamaya waxa weeye waa gooni u goosi oo ay rabto jamhuuriyadda ismagcawday ee Soomaaliland marka waxa isweydiin leh Soomaali midnimadu xaggee bay ka joogtaa xaggee inaga joogtaa haddana Soomaalinahay midnimo waa wixii ugu qaalisanaa oo aynu haysanay Soomaali haddana nahay inaynu hoos wax u fiirino oo meelo aad u liita oo hooseeya aynu wax ka eegno oo qabiil iyo waxa la midka ah waxa igala qurux badan inaynu meel sare ka laangoosano ama aynu wax ka fiirino maxay tahay war midnimada waad ogtihiin gobollada Sool iyo Sanaag waa bridge-kii isku xirayay Soomaali arintaas Soomaali badan ma fahamsana xataa wax laga yaabo madaxda qaar ka aanay fahamsanayn waa bridge-ka isu haya Soomaali kala go'eeda labada gobol okay dadka ka dagaalamaya iyo hawsha ka jirta iyo dadka ku diriraya mabda'a midnimada ummada Soomaaliyeed shaqada ay hayaan miyaanay ahayn shaqadii Soomaali oo dhamir ahayd waa su'aal miyaanay ahayn shaqadii dawladda Soomaaliyeed loo idmaday oo dawladda Soomaaliyeed mas'uuliyadda ugu weyn ay leedahay horta waxa fiican in waxa si fiican loo fahmo mar haday sidaa tahay oo labada mabda' is hayaan aniga waxay ila qurux badan inaynu mabda'a midnimada waan qabaa Soomaali oo dhan midna bay qabtaa cidii iyadu iska saareysa oo hoos wax u eegaysa oo qabiil iyo sheeko aad u liidato raqiisa iyadu gadaysa iyaday u taala laakiin Soomaali oo dhan waxaan aaminsanahay wixii doonaysa waa midnimo qof kasta oo maad Soomaali loo weydiiyo leeyahay midnimo iyo kala go' ka rabtaa midnimo buu oranaya marka Soomaaliyeey waa inaan fahamna halka waxa ka jira inay tahay midnimadii Soomaaliyeed oo lagu dirirayo ama sharaftii Soomaaliyeed oo lagu dirirayo waa in sidaa loo fahmaa horta mabda'a intaa waan ka hormarinaya okay marday sa tahay waxa la yaab ah oo cajiib ah dawladdi Soomaaliyeed ee u xil saarnayd ama ummadu ay u dooratay midnimada ummada Soomaaliyeed in ay iyadu maanta ay istaagto wadatuhun istaagto
waxaan saawleeyahay aan ma moogi dawladdu inay mowqifkeedii cadeysay oo uriba mudane madaxweyne xasan sheekh oo mowqifkiisa cadeeyay oo uu markuu mareekan joogay cadeeyay oo Soomaaliya markuu joogay cadeeyay isagoo aan wax gabasho lahayn waa taas ma moogi waxaan kala moogeyn dawladdu xukuumadu intay fadhiisatay inay iyaduna ay mowqifkeeda ku aadan ay ka hadashay wasaaradda arrimaha gudaha mataleysa go'aankoodii ku hadashay laakiin biyan dadku ka shakin karin ama miyaanay wadatuhun ahayn in mas'uulkii labaad ee xukuumadu uu yiraahdo dadkii midnimada ku dirirayay oo ku dagaalamayay oo midnimada Soomaaliyeed ilaalinayay uu duro ama wax ka sheego ama uu yiraahdo ama uu nasaho oo bar yeero maamulka goosadka ee Soomaaliland miyaanay wadatuhu noqonayn miyaanay u baahnayn arintaasi dawladdu inay dib ugu noqoto haddii ay dawladdu mas'uuliyadeeda dareensan tahay ah shayga koowaad ee dadkan iyo dalkan ay u ilaalinaysaa marka diinta laga yimaado inay midnimada tahay ummadda Soomaaliyeed waayo mas'uulku wuxuu ka hadlay wuxuu sheegay dagaalka laascaanood ka dhacay inay failure-kooda ay yihiin ama dadka sababta waa inay yihiin isimada dhaqanka waanu arkay inuu ku gafay okay taas markaan isu taago marka wuxuu yiri waa failure siyaasadeed ma waxa failure ah Soomaaliya idinkaan idin weydiiya laascaanood sidii wax uga dhaceen waad ogeydeen sidii dagaalkaasi ku bilaabmay iyo qallaasahaasi waad ogeydeen ummad haldoorkeedii habeen walba la dilayo ayaa shacabkeedii kacay dumarkii iyo caruurtii oo mudaharaadaya ayaa suu iyo dhashiika madaxa lagala dhacay ma mas-uuliyiinta Soomaaliland ee waxa sameynaysay baa failure ah mise waxa failure ah isimada dhaqanka ee ilaa iyo hadda midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan oo markasta ay hadlaan leh annagu Soomaali ka go'imayno waxaanu ilaalinaynaa waa midnimada ummada Soomaaliyeed waxa failure ah siyaasiyiinta ama mas'uuliyiinta Soomaaliland ee ma ilaa iyo maanta oo ay laba bilood ku dhowdhowdahay la dhacay madaafiicida BM-ka iyo hoobiyaha iyo waxa la midka ku garaacaya guryaha maatadu ay degan tahay oo caruurta iyo maatada ku leenayo ku diminaya mise waxa failure ah dhaqan kale war midnimaanu doonayna war haddaad go'aysaan idinla go'imayno ma waxa failure ah ninka shalay wuxuu dawladdii Soomaaliyeed ku duminayay oo kula dirirayay oo ahayd oo ka cabanayay isagu maanta sameynaya miya failure ah mise waxa failure ah isimada war midnimaanu doonayna midnimada Soomaaliyeed war waxaan la ku dirayaa waa guryaha iyo geedaha war waxaan la ku dirayaa waa dadkooda isimadu xaq bay u leeyihiin inay u damqadaan dadkooda dadkoodii oo dhashiikay suu madaxa laga dhacay bay arkeen inay u damqadaan oo ilaahay madaxa kor u qaada oo midnimada Soomaaliyeed difaaca anuu inay ku saxsan yihiin ma qaba failure maaha cidda failure kaana way muuqataa waxa markaas weydiintana waxay tahay dawladdu marka mas'uuliyiinteedii sidaa u hadasho miyaan looga shakin karin midnimadii lafteedu inay iyadu wax yeelayso miyaan looga shakin karin wadatuhun oo midnimadii ay dhaawac ku gaarsiinayso waxaan qabaa anigu dawladdana ku codsanaynaa mas-uulka hadda mas-uul saaran maaha waa mas-uulka labaad ee xukuumadda hadday afkaarta la qabto oo fakarka dawladdu uu ka yahayna dee dawladdu waa hadday ku aamustaa oo ay u yiri saalax ra-iisul wasaare ku xigeenku haddii aan mowqifkeedu ka ahayna oo mowqifkeedu uu yahay waxay u dhisan tahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa inay dib u caddaysaa mowqifkooda tuunka galay waa inay dib u caddaysaa saalaxna waxaan leeyahay saalaxow waxaan maqri jiray fiqi tolkii kama jirna tago fiqi tolkii kama jirna tago laakiin waxaad ilowday inaad konton konton tahay
وكنتنا حقتهاي كنتنا حقتهاي واحد إلا وذي مسؤولية دقت كفر جديد وأهتي أمد الصوماليات اكتوح كواد من نمضها يعلن كاد هوس فديد وكيس صوماليات بروجها وكدت كان لقول لنا يا حادق هذا تين لقول لنا يا أنت أبو هذا إلا وذي وحكى حقوين باكو شيتي وحلاه هاي وأنت أكدر يا كفترة dowladdu mowqifkeeda ha cadeeyso hadii arintu ay noqotay qabyaalad iyo irmaan waraabsina tiyana ku noo jooga ha cadeeyeen mowqifkooda si asal ah u cadeeyay tiyana ha cadeeyeen mowqifkooda taa inta san ka tagaya waxaan kaloo ka hadlayaa gafka loo geystay dhaqanka dhaqanka madooyinkii dambe oo nasaano dhibaato ka socotay ba waxa ahayd wax caadi ah in dhaqanka gobolladaas la aflagaadeeyo mar la yiraahdo waa argagixiso mar la yiraahdo waa jabhad mar la yiraahdo waa dagaal ogeyaal mar la marba wax lagu sheego cidda wax ka sheegaysana waxa ahayd jamhuuriyadda Soomaaliland siyaasiyiinteeda iyo mas'uuliyiinteeda iyo kul iyo shacabkeedaba qayb qayb kamid ah waxa la naxariiftay mooyaan tanna waxaan u qaadanaynaa inay tii u diba joogto iyada inay diba joogto baanu qaadanaynaa dhaqan kara waa ka raali gelinaynaa waxaan leenahay waxa idin ku dhacaya waxa aad doonaysaan baa ka weyn oo ah midnimo ummadda Soomaaliyeed tan wada raadinaynaa waa taa tan hore u raadinaynaa waa taa gobolladaana waad ogeydeen mudda waxa khasab ah in la yiraahdo waa khasab baan idin ku jaraynaa inala go'a Soomaali diin nala noqdo iyo noqon mayno hadda koor gobol sanaad shaqo badan iyo hawl badan baan naga raacday intaan aan gudoomiye ahaa shaqooyin badan oo ka qabtay baa jirtay waxa jirtay inaan ciidamo badan oo mushahar qaadanayay oo ay sheeganeysay jamhuuriyaddu aan waxa weeye ka soo saaray oo aanu fikirka midnimada u soo saaray oo ilaa 2500 oo dhadhow gaaray waxa jiray gobolka sanaad gudoomiye gobolka inaan tanaasuliyay oo ka tanaasulay mowqifka Soomaali diidka shaqadan shaqo muddo soo socotay ayuun baahay laakiin tan waxay dheertahay xabada dhacaysay iyo dhimashada ayay dheertahay laakiin taa marka aan u dirreynaa midnimo ahay tan maanta loo dirreeyaa midnimada ummada Soomaaliyeed weeye war dowladay dadka shaqadiina haya oo difaacaya midnimada ummada Soomaaliyeed haddaydan garab istaagaynin oo aydan hiil iyo ho waxay idin ka baahan yihiin ba aydan isla garab istaagaynin billahi calaykum ka daaya maxay ahaydeenay aflagaadada iyo waxyaabaha idinka gaaraya oo dalqafka ka daaya waxa maanta idinla gudboonay waa inaad hiil iyo hooba isla garab taagtaan midnimada ummada Soomaaliya difaaceeda haddii aydan taa samayna arintaasi waxay noqon doontaa taariikh waxaana dhici doonta Soomaali inay kala go'do oo bridge-kaasi go'o midnimo ummada Soomaaliyeedna meel fog laga dooni doono laga raadin doono laakiin maanta way dhowdahay dad u taagan baa jira dad u diriraya jira dad ay dhiiggooda ku talaalantahay baa jira dad aan dawladdii mas'uuliyadda lahayd aan ahayn oo u diriraya baa jira arintaas dawladdu dib hay isugu noqoto wixii ka khaldamay na ha saxdo mowqifkeedana ha u cadeeyso dadka taana intaas aan kaga tagaya waayo haddii shacabkeedu ka shakiyo dee oo madmadow kala galo dawladda iyo shacabka wax badan baa inaga xumaanaya taana intaas aan kaga tagaya qodobkayga u dambeeya waxaan leeyahay waan ku gabagabeynayo waxaan la hadlayaa dadka degan goboladaas dadka gobolada degan muddo tiro badan oo waqti dheer ah ayay Soomaali midnimadeeda iyo sharafteeda iyo cizadeeda u dirayaan af iyo dibba dibbadanna way ka soo gaadhay oo tamaanta taagani ay ugu dambeyso waxaan leeyahay
كصبرا وحال يرغن مضو بل سويديا وحال يرغن مضو وحال يري وحوغارد عيال لك كسيات كيسين مركع رنتو لبغضو هاوش مركع لبغضو والله وضع عرس كلام حوغارد عيال لك كوات كيسين دو عدوغاتي بل ايضا كان يقول لي سيمس ولا يقول لي مركع عيال لك كوات كينينا وعود برضيينينا وأصبرينا وحاينو دونينا من مدى ومدى صوماليا دا. تاريخ دانا ينقل دونتا هدي الله ودري ينقل هذا تاريخ دا ايان نقل دونتا شعبك صوماليا دا وحلاهاي شعبك صوماليا دا ومدى حكر وقادا لابد مبدأ يدرر ياوا من مدى صوماليا يقون يقوسي مدى حكر هلو قادا ساسنا لو فهمارنتا ميل آني شرين اي قبيل اي ميل هو سنة يالله دقين هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.